waxaa weli halkoodii ka sii socanaya falalka arxandarada ah aya yahuuddu ka geysanayso marinka khaza iyada oo duqaymo iyo dagaallo joogto ah ay ka socanayaan halkaasi madaxweynaha ruushka faladimir putin ayaa si adag u cambaarieyey gantaalladii ugu dambeeyey e a yahuuddu ku garaacday khaza israael waxay mar kale duqaymaysaa dhismayaal iyo sidoo kale xarumo ay ka mid yihiin cisbitaallo iyadoo oo la dilay kumanaan shacab ah lana dhaawacay kumanaan kale dad magac iyo maamuus kule dunida islamarkaana aada loo yaqaan ayaa si kurul uga hadlay weerarada israa'eil ay ku hayso dhulka ree falestiin waxaa ka mid a ciyaartooyiga lagu magacaabo maxamed saalax ee u dheelo kooxda liverpool islamarkaana kasoo jeedo masar muuqaal qiiro iyo murugo xambaarsan uu ciyaaryahankan iska soo duubay ayaa waxa uu ku sheegay in caruurtii lagu laayay habeen ka hor cisbitaal ku yaal magaalada kaza ayna ku dhinteen kun qof oo isugu jira dumar iyo caruur ay tahay wax aanan loo dulqaadan karin wasiirka caafimaadka falastiin ayaa sheegay in uu yaraan afar kun oo qof yuhuuddu ku dishay duqaymaha ay qasda ka geysanayso toddobaad gudihii xidiga garabka weerarka uga ciyaara xulka masar iyo kooxda liverbool ee moxamed saalax ayaa muuqaal uu qol mugdiga isaga soo duubay kuna baahiyey barihiisa bulshada waxa uu ku sheegay in gurmad deg deg ah loo fidiyo dadka ay xasuuqa ku hayso yuhuudda sidoo kalena lagu qasbo isra-el inay joojiso duqaymaha ay ku hayso shacabkaas muuqaalkan oo qiire iyo daraan gaara xambaarsan ayuu ku yidhi maxamed saalax dhammaan aadamigu waxay xaq u leeyihiin in ay helaan nabadgelyo waxaase taasi meesha ka saartay yuhuudda oo qoysas danyara barakicinayso muuqaalada cisbitaalkii la duqeeyey habeen ka hor waa uurku taallo dadka khaza waxay u baahan yihiin cunto biyo iyo dawooyin deg dega waxaan ugu baaqaya madaxda adduunka inay ka hortagaan falalkan dhacaya ee ay iyagu daawanayaan ee ka baxsan xuquuqda aadanaha sida uu sheegay moxamed saalax ciyaaryahankii hore ee real madrid iyo xulka faransiiska ee crim benzema ayaa isaguna si adag uga hadlay dagaalka ay israel ku hayso dhulka reer falestiin ay xoogga ku haysato inkastoo la sheegay in laga celinayo abaalmarinta brona deor iyo sidoo kale dhalashada faransiiska wasiirka difaaca faransiiska ayaa waxa uu sheegay in haddii crem waxa lagu eedeeyey ee ah in uu ka mid yahay ururka ikhwaanul muslimiin oo argagixiso loo aqoonsan yahay uuna sidaas ku taageeray xisbullah iyo falastiin ay kala laabanayaan waxau ugu yeehay dhalashada faransiiska uu heysto islamarkaana viiva uu ka dalbanayo in laga soo celiyo abaalmarinta xidiga ugu wanaagsan caalamka uu sanad koor ku guulaystay creem benzema bolona deor ayuu siisankii hore ku guulaystay creem benzema waxaana aviva laga dalbanayaa in laga soo celiyo israa'el iyo reer galbeed kuwa waxay meesha ka saareen wixii ay ugu yeeri jireen dhowrista xuquuqda aadanaha iyaga oo ciyaartooy kale oo ka dheelaa horyaalka jarmalka laga saaray kooxdiisa kadib markii uu bartiisa instagram kusoo qoray frii falastiin taa oo kooxda gebi ahaanba looga saaray islamarkaana shaqadiisi uu ku waayay ciyaaryahankaasi